xulka kubada cagta ee banaadir vs xulka kubada cagta ee koonfur galbeeda labadan kooxood ayaa isku wajihi doona wareega afarnaadka ee tartan kubada cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir koonfur galbeed ayaa raadinaysay markii ugu horeysay taariikhdu ay gaaraan finaalaha tartankan sidoo kale xulka kubada cagta ee banaadir si toosa kaga daabo kulankan adag ee u dhexeeya banaadir iyo koonfur galbeeda